السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام يا دمانتين من كستانتون قاعد كتشوبتين وحان إذن الله هاي إلهي عمر ديري عبادة سنصوت لها النصيو رمضان كان كيسك على خير يا عفما دي بش بش بواقع لها نوقار سيو ولا ليال قبلها وحيسو ويتين ولا لي رمضان انت بضن تدو حاجرة أشقينين باجرة تدو حاجرة شقية لكن تايم أهينين لكن مرة بوحيد هان وجيغا وحان كودا قرنو وجيغا غم حاد مريسي محاسا أو قصميسي حاق وحاك استقلو وحان هيدات قصص تيفكا أه رون هان تي هوران نكو شيغا وحان مرسدو أو رون أه أو إلهي بو أوغي هاي وحان مرسدا بو ديغا مركي نقوتو وطان هورا نكو سو شيغي أوليف أويل كا أو نتشورال كا أه محان كودا ها إن يرو أه إن فسلين كا أو كان بلوغ أه إيو إن محاكو دها إن يرو هرود أه وان سكو قصة سكو قصة سكو إلا سكو بابا آن سيدي كريم عمل بيكون نقونا يان هورا إذن كوسو سمية هدا چنال كا يوك دي بغو نقطي ودكو أرك دون تام مركا ساس أيا سمية بودي أهان مركا نقطو هدو تن وحاد سمينة سا سيدي عم بدو قو بيسنة سا wajiga korkaa wuxuu noqonayaa sidii baby body buu noqonayaa marka qofkii awooda 45 ka kareem ka liiraado oo natural wanaagsan kaasaad markaas kadibna marsan kartaa aad ku bixi kartaa because saliidda xoogaa waxay leedahay shampoo yar iyo wax saasa marka inta badan anigu saasa sameeyaa maxaa ku dhaa E45 ka ayaan markaa qubaysta kadib marsada laakiin intaan qubaysan ka hor maalin walba intaan qubaysan ka hor waxaan marsadaa arintaas oo intaan idin sheegay haruudaas saliid olive oilka iyo in yaroo fasaliinka bluga oo isku qasay oo isku qasay isku baabi'iyey ayaan marsadaa marka kortaygu mar walba waa maasha allah alxamdulilah wejigaa soo haray wejigaygu mar walba wuxuu lahaa xasaasiyad wuxuu lahaan jiray xasaasiyad wax kastaan marin jiray wax kastaan keeni jiray wataan idin soo sheegay waxyaaba badan baan bartay laakiin naturalka wax ka fiican la waa sida maxaan ku dhahaa boorajka marka samaysid iyo maxaan ku dhahaa liin yarood ku dartay caano yaro isku qastid ama aad caano ku qastid caano iyo boorajka isku qastid iyo saliid yaro isku dada aad wejiga saartid wejigu wuxuu noqonayaa kog wuxuu kuu noqonayaa wrinkles free وحرين كلسة ميالا نسين أفهمتين وحرين كلسة ميالا نسين لكن أنا وقع عصابة حتى دور نظر سوى عسيهن لكوس وحواي وحد سو سميي إن ما أنت وحد مري إن هذا بيا يربغ هذا صار دقي هذا لكن وحام ربا إن هندقه وتشي كوا إلا دقوس في على دقه أو دست إيو وحيابها أو بلوشي بلوشي كوا وهذا مسخ سن إيو وحصل لقى marka aniga gabdhaha ay soo weydiiyeen waxay dhaheen oo kuwan maartay isla shaqeynayo kuwan markii noo yimaadaan iyo aan aragno shaqada ku arko waxa waaye anigu waxaan ku dhaqdaa wajiga T3 oo wash face sida kala hadda idin tuso face wash ama sidaan kaamiradu way bedelaysaa waxay ma ogta laakiin waa T3 waa maxaan ku dhahaa face wash waad garanaysaan geedaas si fiican uga qorta ama bicture ka samaysta waa face wash wejiga keliyaad ku dhaqanaysaa no badhiga kolama aha tanna waa inaad soo gadatiin ama aad isticmaashiin tan marka wejigaadu isticmaali kartaa qortadu isticmaali kartaa ya meesha harta u isticmaali kartaa waa fahamtay marka hadda waxaa idin tusinayaa halkan markaan dhaqo kadib waxaan marinayaa كريم كاسا أنا أنا مرسدا ومحان كود ها مشتر كسمينية كورك وجيغة جلعينية نفقينية وحد كهي لكرتان أمسونكا قرطة أساقنا ساد وأركتا أركي دونتين قفك وجيغة قلالون وقلي سبحان الله مركات كان مرسدين وحد نقونيسا بيبي فيس با نقونيسا والله العظيم أنا أنت دي شيغي مركة أنا إنت وحاقية له بيو إيشي كمان ير أو وجيغة أهن ugu talagalay baa igu jira oo biyuhuna waa qandac markaa halkaana geedii baan ku shubtay
marka waxaan sameynayaa wejiga waxoogaa waan qoynayaa. Markaan qooyo dakuul xataa iima marsona, soo ma jeedin. Markay saas tahay, geedan biyaha afka u gelinayaa. Tanna in yar baan ku dhibcinayaa, halkaa ugu dhibcinayaa. Wax kale kuma dhaqo wejigayga, laakiin nafaqo waan marinayaa, avokado waan mariyaa. Intaa yartaha ku filan, sorry walaal yaraala, intaa yartaha ku filan. Markaa fiiriya suu noqdo geedkan, wuxuu u baahan yahay mar walba batari markuu dhammaado inaad gashataan. Si tartiiba indhaha ha iska gelinina, ogaada indhihiina ufukara ilaa bishimaha, xataa waad masaajoyn karta. Waana masaajo wuxuuna ka fujinayaa wax alla wixii qashin ku dhegan wejiga. Aniga awal ma aqooni waxaas wallaahi, laakiin wax walba mar baa la bartaa. Dad waxaa jira umaleeya inay wax walba ku dhasheen. Magii soo dhaweeya isug. Ana hadda waxaan diidayaa kamerada ilaa iyo qoorta, xataa waa marin kartaa, waa ku masaajin kartaa, afhante. Laakiin kamera markaa hor joogtid qofka oo madaxiisu rabo inuu asturnaado, micnaha ma fiicna. Rabadaana waa lagu jiraa walaalayaal, waa inaan maaragtay ilaahay ka baqnaa. Gabdho badana waxaa jira aan sidii la rabo u soconin. Ilaah subxaana wa tacaala iyagana ha soo hadeeyo, annagana hana hanuuniyo. Markaa aad saa samaysid fiiri, kolkaaga dhana saa ugu waxaynaysaa. Laakiin indhaha iska ilaaliyo, aniga ilaa inta qofku intuu rabo ku wadi karaa, ma fahamteen. Marka haddii alla idu waa laba nooc weeyaan, mid xooga iyo mid oo yar. Marka aniga maadaama mar walba iskaga dhaqdo wejigaygu waa iska nadiif, alxamdulillah. Marka halkaasi inariinka u yeelanin, iyo halahaas xoogaa ku badiya, iyo halahaas iyo halkan shimaha korkooda iyo waxaas iskaga ilaali, rinkalis ha yeelanina insha allah. Marka waan damiye hadda, waxaan sameynayaa markaa shukumaankii oon biyo qandac kusoo shubay ayaan saa u marinaya dhag. Waa fahamtee sooma? Oo keli wejigayga hadda mujeeda, waan casaaday isla markiiba, haddana mujeeda. Marka walaalayaal saa sameeya, ha dhabto. Markaad dhaqdid kareem yar baad marinaysaa dhag, laakiin markii aad gurigaaga iska dhex joogtid oo kale, haddaad meel aadaynin, waxaa rabtid oo kale oo wanaagsan baad marinaysaa. Laakiin waxa wejiga mar walba tijaabiya, waxa oo maarata casan casan ku dhigay, hadda waxa waaye, waa almost waa qalaliyeba dhag. Marka halkan ogaa waan qallajinayaa dheg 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 dheg. Kareemkan ayaa saas leedahay. Ujeeda, intaas wax ka fiican kareemkan ilaa hadda weligii isagoo kalaba isticmaali. Marka walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Isku soo ducayno Ramadaan wanaagsan. Baaba dareemi doono macaankiisa, khayr baan idin rajeynaya walaalayaal. Aan isku soo duceyno ilaah idankiisa fiiriya. Markaa qofkii makeup amarsanaya.